runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno. Waana fiican lahayd inaan hore u kulmi lahayn, oo wax alla wixii fikraha haysaan iyo waxaan anigu ahayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Anaadan ku biirin karo wax alla wixii tala ah. Gudowga, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo idin jeexaan siyaasadda gobolku ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso, runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meesha ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay, iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meesha ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii wax gal ah, aniga naftii siisay faham inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay inaan fahmo, aad iyo aad iyo wanaagsan tahay. Waxaad sheegteenna kulli waa wax wada wanaagsan. Markaan idin dhegaystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan ku kordhiyo oo ay noqoto waxaad ku shaqaysaan, ay noqoto waxaad ku shaqaysaan oo mabaadii ah oo laidinkaga dayan karo. Bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimadii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan in laidinka arko, qof musuqmaasuq ka shaqeeyana umad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabaa inaan dhisno, qof musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo. Wuxuun u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada qurantay? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adugu aada jeebka gashid guri ku dhisatay? Macalinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, umad uma adeegi karo, waa qof dan shaqsi ah ka shaqeeya. Qof kastoo halkan fadhiya, waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoontiis ku yimid enaf maah inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo eriyada laidiin xilsaaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado, oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay? Horta wax entitlement ah maaha, awooga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay. Marka waa waxyaabaha marka laidinkaga dayanayo. Bacdamaa xamar ay tahay magaalo madaxdii dalka, dadka ka shaqeeyana oo xillo ku ahayana laiska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto. Marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin. Marka isxilqaan waa program dadku dhan ka dhexeeya, ma ah mid siyaasadaysan ma aha, waa mid ummadda oo dhan ka dhexeeya oo aan oran karno qof walba wax ku darsado dariskaaga, bilicdiisa iyo magaalada quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaagiisa. Marka anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan, shaqaalaanna kulligeen kulli shaqaalaa tihiin. Marka dadka idin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku lahaada aad siinaysaan adeeg, maxaa yeelay iyagaa mushaarka idin siiya, marka iyagaa u shaqaysaan. Marka xafiisyada la idinkugu yimaado madax ma tihiin, servantaa tihiin, adeega ayaala tihiin, inaad soo dhaweysaan oo grievancygooda ama dhibaatadii qabaan dadka aad dhegaysataan, kabacdina kala qabataan.
يا فما سنتي. السلام عليكم.